أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacay waa naciima halka aad iga daawanaysaan waa janalkeenii dhaqaaq aad dhexshiday maalimo cusub muuqaal cusub dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka dhaqaaq aad dhexshiday aad iyo aad idiin salaama soo dhawaad walaalaha cusub barasho wanaagsan walaalihi hor ila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin jazaakum allahu khayran insha allah muuqaalada aan soo geliyo ii sheer garay laagta ii saara commentyada ii soo qora walaalihi hor igu soo qori jir waa mahadsantihiin insha allah subscribe-ka daa hore igu saarinna insha allah ii saar hadduu ilaah yiraaho dad badan oo halkan aan ku walaaloono ono imaado aad ugu baahannahay kalimatullaahi hiya alciliyaa horaan u soconaynaa sidaa titlka soo aragteen muuqaalka maanta uu ka duwan yahay muuqaaladii aan soo gelin jiray marmar way jirtaa oon soo dhex geliyay arrimahan oo kaleenta laakiin su-aal walaalo muxuu ahaa ila soo wadaageen ayaan rabaa insha allah inaan halkaa uga jawaabo hadii ilaah yiraaho waa dad markaas bulsho asxaabteyda aad iigu dhow dadka aan baraha bulshada isku baranay ka mid ah ila soo wadaageen naciimo macnaha waxaan isku qabanay xaasaskii rasuulka sal allahu calayhi wasalam waa siiro marka waxaan leeyahay qof walba insha allah inuu siirada rasuulka uu aada u barto aad u fiican tahay muxuu ahay tafsiirka qur-aanka uu barto qof walba ku dhiirigelinaa qof kastoo intii aad fursad heli kartid oo muxuu ahay diinta aad xoogga saari kartid waa waxa mar walba aan kusoo celcelinayo waqtiga yacni halaga faa'iidaysto hadhihin da-daasaan jiraa hore qur-aan uma soo baranin hore diin uma soo baranin may xilliga aad taagan tahay waqtigaas codkayga kusoo gaarayo haddii weligaa hore qalin aa u qaadaninood qur-aan baranin maanta markii aad maqashid waa baran kartaa hore ka kac insha allah waa kugu dhiirigelinaa adduunkan meel isu soo joogo lama ogo laakiin adoo carabkaada qoyan yahay oo qur-aankii baranaysid oo diinta baranaysid subxaana allah intaa hadhow waqti badan aa ku bixi laheed waxyaabo kaleenta inaad fiirsatid waxyaabo kaleenta inaa ku mashquushid waxyaabo kale inay dembi kaa soo gaaraan mararka qaarkeed baraha bulshada waxyaabaha ka dhacaayo waa wax subxaana allah qalbiga aad kaaga sii midoobeynayo oo carar marka meesha markaas aad aakhiradaadii adduunyadaada ay kugu wanaagsanaanaysa insha allah waa baraarujin aada muhiim u ah macnaha dadkan walaalaha oo igu xiran waxaa la isku qabtay naciimo nasoo kala bixi oo insha allah haddii suurtagal ay kuu tahayna muuqaalka soo sameey xaasaskii rasuulka sal allahu calayhi wasalam labo ka mid a ayaan isku khilaafnay oo ah macnaha hal zaynab aa jirtay iyo hal zaynab ma aheen laba zaynab ayay ahaayeen marka insha allah intaasaan rabaa inuu ilaahay intuu iga waafajiyo aan ka idhaaho oo aan ka hadlo xaasaskii rasuulka laga hadlaa markii la yidhaaho aad ayay u macaan tahay qofka inuu macnaha kusoo ceceshto dhegeysto maanta dhan asaga uu ka hadlo ani kulley waxaan ugu jeclahay waaye siirada rasuulka oo macnaha culummadana aaday uga hadleen shay aadan siiro wax badan uu noo reebay ilaahay ha u naxariisto hala daawado muuqaaladiisii aaday ay uga buuxaan sidoo kale sheekh mustafa muxuu ahay sheekh dir sheekh cabdiraxmaan macnaha alxamdulilah culummo aada iyo aada noo dharjisay ilaahay wuuna siiyey anagan inaan dadkii wax ka bartay oo markaas eegana waxay barteen sii gudbiyo oo jiilka naga dambeeyo yararka ee soo koraayo insha allah dad badan oo hadda waxaa jira aan culimmo daawanaynin laakiin markii ani aan kasoo hadlo xoogaa fiirsanaayo sax marka saasaan waa uga jawaabi kari si gaar ahaaneed meesha markaas wadahadalka uu nagu dhex maray oo waa uga soo jawaabi kari lakiin maadaama ayay amreen ugu dhaheen naciimo haddii aad doonaysid muuqaal kasoo samey anigana muuqaalka xoogaa aan doorbiday si dad badan ay uga faa'iidaystaan insha allah commentiyada noo soo qora labo keliyaan soo qaadan doonaa oo labada su-aasha la isoo horsaday macnaha labo xaas oo rasuulka sal allahu calayhi wasalam xaasaskii kale insha allah haddii loo baahdo oo markaas aan dareemo in yacni in la barto la rabo waa kasoo sameynaa muuqaalo kaleento iyo haddii xataa aan la isoo warsanin xataa oo markaas fursad igu haboon aan u helo insha allah inaan sadaqaysto oo aan soo gudbiyo aaday muxuu ahay u wanaagsantaho macnaha wax aada u wanaagsan waaye inta aan soo gudbinayo wixii ugu fiicnaayo markaas inay iga haraanne oo ligu xasuustane yacni ay mudan tahay waaye alxamdulilah labaa marka aan ka hadli doonaa oo su-aasha walaalaha dhexdooda iswarsadeen inaan cogaa ka jaahil bixii dadkana ay ka faa'iidaan halay ahayd zaynaba rasuulka uu guursaday sal allahu calayhi wasalam ama labay ahayd iyay isku khilaafeen waxaan rabaa marka insha allah inaan u kala sheego labay ahaayeen labada muxuu ahay laba zaynab ayuu ahaa xaasaskii rasuulka soo maray sal allahu calayhi wasalam ayagaan rabaa marka inaan kala sheego hadduu ilaahay yidhaaho
ان حاسكي تطبعات وكورسات الرسول كوسكت تطبعات معنا نبرك كو إيمانا يين أو سيد إسكوكو حيجين وكال قديج ميتو قويل دو كال أول ريسي ساس إسكوكو حيجين عايشة وكال بوسك ستحادي سوق ليسا مران مقال كسو سمينا هذا مركا مركي ان لبزين بليرا لبزين بحيان هاين نمبر تطبع يا نمبر سيديد يعني اي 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 كالاوتين وقفكي تطبعات وكورسات الرسول كمحو هاي وحي هيد ان زينب بنت جحش زينب بنت جحش ان في صورة احزابنا الهي يعني ayay ku soo arooray oo subhanallahu sabab nuzulkaas markii laga hadlayo sidii guurkeedu u ahaa iyo waxa soo dhan ayaa ku jiray muxuu ahaay in ilaahay yani hakar ala noqdo ummahatul mu'minat way yani qisooyinkooda aad waxay u leeyihiin qushuu iyo muxuu ahaay in subhanallahu sab asmaawaat qofkii laga soo mihriyay ayuu ahaa ayay ahayd zawjada rasuulka sallallahu alayhi wasallam zainab bint jahsh een waxayna ahayd sidoo kale nabiga in eedadiis oo macnaha ilma abtii ilma eeday ahaayeen oo hooyada xal dhigi jiray Umayma bint Abdulmuṭṭalib Umayma bin Abdulmuṭṭalib oo rasuulka eedadiis ah rasuulkani Abdullah bin Abdulmuṭṭalib macnaha rasuulka abtii aadalay yadana inuu ahaay eeda dhashay een haaskaas macnaha intort haas oo rasuulku u guursaday gabar kaliya wuxuu ku guursaday een Aisha een radiyallahu anha een inta kasoo hartay kulwood wuxuu ku guursaday macnaheena inay armal ahaayeen ama ay garoob ahaayeen oo xasas kaleento oo ama la soo furay ama laga dhintay ay ahaayeen een Zainab bint Jahsh oo aan ogaanay in ay ahayd een nabiga eedadiis oo ay dhashay Umayma bint Abdulmuṭṭalib fowqa sab'a samawaat ayuu ilaahay yaani uu kasoo nixin ahaay een uu guuri rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo macnaha een xasaski kaleento xilligi markaas ay yaani ay qofal wax gaar ahaneedu yaani dumarka ay qofal ba ay gaar u laheeda jiray waxyaabaha gaar ay u laheed oo ay sheeganeyso karanta waxay ka mid ahayd in zawjada quraanka lagu xusi ay ahayd oo yaani qisadeeda quraan aayada lagu soo dejiyay sidoo kaleento fuuq sabca samaawaadna macnaha ilaahay uu soo mihriyay subxaanallah oo macnaha ilaahay ayaa guuriyey kooga hore yaa guursaday waa marka zaynabta kale weli uma tegin zaynabtaana kooga hore ku jirnaa oo rasuulka ina eedadiis ah sallallahu calayhi wasalam زيد بن حارس أما ذكرني إنه أها محوها سحابي قصوا قري جرو الرسول صلى الله عليه وسلم أمرك ورنا أي معناها أقوم قاعد درج الرسول كدبنا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله إلى يقول كدب ملكاس جرو يسوق قر الرسول زيد بن حارس أيوه حورة واضح إنه محوها أجوري إن جبر أجوري ذاتك الرسول كجبريه في فيري علشان جبدان إن أديس أه وزينب بنت جحش ayuu maxuu ahaay rasuulka ula rabooday oo u bandhigay oo u sheegay Zayd ayaan rabaa inaan kugu daro kadib Zaynab waxay ku jawaabtay oo ay tiri maxuu ahaay waan kasoo macnaha fikira oo kala doqso waa diba oo kasoo munaaqashona ama kasoo fikira kasoo rasuulku yiri sallallahu alayhi wasallam macnaha wuxuu ilaahay faray ka fiirsasho ma lahan wuxuu ilaahay faray ka fiirsasho markuu yiri aayadana soo degtay oo fiisurat ahzab oo 36 oo markaas dhahaysay yani wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu amran إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره معناها وما كان لمؤمن قف مؤمن أم سجنان ولا مؤمنة يقف مؤمنة أم سجنان معناها إذا قضى الله ورسوله أمرا رسول الله يا الرسول معناها أرن أي جوين أما أي حكمين أما أي فرين أو كلانتو أن يكون لهم الخيرة دورش مركز كدب إنه يرى وحان إلهي يا رسول كيسا فري وددان جدي يعني شرعي عدان أي كقرون تمركي لو يراه ina tadan adoo daliilki arkaysid wax kal asiira raadisid wax soo fiirsana iyo qeyla atraad dambi ad weyn waayo oo ah hadana dalaal ah oo baade oo cad oo macnaha sida aayada ku xisan oo ilaahay leeyahay macnaha an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim amarkaas oo ilaahay uu amray iyo rasuulkan uu amray yaani wax oo qiyara qiin markay taqiiro walakin markay tahay doorasho waa oo macnaha an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim qofkaas markaas doorasho uma lahan inuu yiraahdo wax ilaahay amray iyo rasuulka kadib aniga haddana ka fiirsana ama aan doorana ama aan wad u qaada ma ahan yacni waman qofki yacsilaha ku caasiyaa laleeyahay marka arrinta caasinimi hadhow dhexlaysa markii wax ilaahay soo dejiyay oo rasuulka soo dejiyay kadib adiga aad haddana la imaatid inaad kala doorasho iyo ka fikirid aan soo sameyna ama wad u qaada aad tiray dambi iyo wax dhexlaysa inaad caasishad ku caasay ilaahay wuxuu soo dejiyay iyo rasuulka sallallahu alayhi wasallam adana ay jideen waman qofki yacsi ilaaha ku caasay waa marka wuxuu ilaahay soo dejiyay iyo rasuuluhu rasuulkiisa ku caasiya faqad xaqiiqe dalla wuxuu lumay yacni oo qofkaas yacni dalaalan baciidan baadinimo cab oo dhunsanaan ah ayuu lumay wasiis cunaysa aayadda marka aayadda 37 hadana aan u gudbeynaa oo Zayd bin Xaris oo guursaday
مركز كدب معناها إن عايداس مركي إيكوسو دكتي كفير سشدي أو مركو أكسو فكير هذه ماشي وكبح ذي أو حكم على أي إمارة يا رسول كإنه معناها أرنتان أوجوي تدي الأسكو جوري زيد بن حارس أو هاويل كرسول كورجيس كوسو صلى الله عليه وسلم يب زينب بن جحش مركي إسكور سدين كدب وي يعني حوجا نن إسفهنواي دعي إسفهنواي مركو دعي كدب أيجو إسقابو معجزة ماشي تعال وحي تحي أو غفر بينه كإبر خاتل الربو ayego isqabo oo gurgoodi joogo ayaa maxuu ahaay rasuulka adana waxa loo soo waxyooday inuu subhanallah Zainab bin Jahsh uu guursan doono waa mid markaas rasuulka macnaha inuu naftiisa uu la qariyo oo macnaha aad in badan isku dayo aayada kale ay ku iimaan doonto oo fi suurta ahzaab aayada ku xigta oo 37aad ay ku iimaaneysa oo isku day rasuulka inuu qariyo macnaha qof wiil asi gurigiisa ku soo koray macnaha hadan asi uu guuriyay gabadhii uu guuriyay in adeys ay ahayd hadana isqabaan oo gurgoodi degan hadana muxuu ahaay subhanallah in ilaahay uu u sheegayo oo sir asagii ilaahay dhixdiisa ka dhaxeysa ay tahay oo la yiri Zainab kursan doonta markaas muxuu ahaay ayna Zayd bin Haris iyo Zainab khilaaf koodi aad u batay rasuulka u yimaadi mar walba ayagoo inuu xukumo rawo sallallahu alayhi wasallam kadib rasuulku wuxuu ku yiraahay zoojadaada hayso ilaahay ka cabsada dhaqda gurigiina macnaha sidii laga rabay qof markaas weeno aabo oo loo soo dacwado sidii yaacna u xalin lahaa rasuul oo sallallahu alayhi wasallam uu isaasu ku yiraahaa oo uu isku celiyaa oo muxuu ahaay uu waaniya kadib arintii muxuu ahaay way heshiin waayeen way kala tageen markay kala tageen oo macnaha cududeedii ay u dhamaatay kadib iyo rasuulka maxuu ahaa u soo bandhigay arinta markuu soo bandhigay dadan mucjiso gaar ahaan ay leedahay qofka uu u diriyaa waaye uu dhahay Zainab anaa raba inaan guursado kale Zaidkii u diraa oo wiilkii gurigiisa ku koray ahaa hadana xaaskii uu furay oo ay kala tageen cududii markay u dhamaato wuxuu yiri qalaas u soo sheeg rasuulka Allah ku doonaayay dhe sallallahu alayhi wasallam Zaid ka tawxilay sirad markii aan dhageysanayna subhanallah markii uu baxay oo u tagay haybad kaleenta aan Zainab ugu tagay oo ileen erga waay markaan meeshii asigu kasoo baxay erga ka yahay uu tagay kadib wuxuu sameeynaa waan ka sii jeestuleeyay markii aan u sheegayo dhahay rasuulka ilaah aq doonaayo kadib way aqbashay rasuulka saasuu ku guursaday Zainab bint Jahsh intaas marka akhiira kale xikmad kale inta ku jirto oo meeshan aayad kale inta oo macnaha inuu rasuulka guursaday oo yaacni mahriyay waxaas ma ah uu mahirsaday ilaahay soo guurinaayo oo fuuq sabc samaawaad ayuu guurkeeda ka dhaca oo macnaha ilaahay muxuu ahaay aa guuriyi subhanallah qof walba wax uu helay oo nasiib uu u yeeshay ayaa jiro eed marka Zainab bin Jahsh saas ayay nasiib u yeelatay oo ilaahay wuxuu leeyahay ayda ku xigta macnaha wa taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi in waxa ilaahay uu leeyahay macnaha an'ama Allahu alayhi ilaahay amanaystay oo ku manaystay macnaha islaam waxa laga hadlaa marka Zayd bin Haris aayada halkaasay ku socota oo magaciisa xataa lagu xusi doona oo waa saxaabiga quraanka ilaahay uu ku sheegay magaciisa subhanallah wa ittaqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi macnaha an'amta an'ama Allahu alayhi ilaah wadkur xuswa yaani it waqti taqulu adkulhad lilladhi ki an'ama Allahu lilladhi ki an'ama Allahu ilaahi uu u nicmeeyay alayhi tushiisa Zayd bin Haris wa maxaa lagu nicmay macnaha ala nicmatul islaam ilaahi islaamna muusiye subhanallah wa an'amta alayhi macnaha adigana aad u nimceysay oo nabiga ahna aad u nimceysay muxuu ugu nimceeyay yaani wuu xurey labada nicmo midda horena waa nicmatul islaam midda dambana waa nicmatul xurriya macna xurnimo hele in qofka marka hadii uu wax walba ha sameeyaa la leeyahay culimada sidee noo bareen wax kasta ha ku guuleysto wax kasta ku guuleysto dad islaam aheen yaani nicmad ma haysto mana aham qof guuleysto laakiin ala nicmatul islaam ilaahi kuma neesana oo uleeyahay wadkur xus it waqti taqulu ad ku deesi lil ladhi ki an'ama Allahu alayhi ilaahi dushiisa ugu nicmeeyo oo islaamka ilaahi ugu nicmeeyo wa an'amta alayhi adigana aad macnaha nicma ad dushiisa ka dhigtay oo ahayd inaad xureysay oo nabiga xureysay meen sallallahu alayhi wasallam xilli ad ku lahayd marka wadkur xus idiya marka ay ku tacaluqan tahay oo amsik yaani hayso marka ugu yimaadeen Zainab bint Jahsh iyo maxaa ahaay Zayd oo isdagaalsan rasuulka ama iqtilaaf uu jiro wuu celin jiray wuxuu dhihi jiray amsik calayka zawjak hayso macnaha zawjkaada kala tegina isheesta wataqillaaha ilaahay ka cabsada rasuulka ku dhihi jiray saas ilaahay marka aan noo sheegay culeeyay
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي مركز أتقرين جرتي في نفسك نفس هذا وحي كسرنا أو أها معناها نبي نقول قرينا أي إن إلى هاي وقصي شيء وير أذا كورسون دوي زينب وما إعلامنا إنه مش هيجن وتخفي في نفسك نفس هذا قرينا يسي ما الله مبديه وح إلى هاي صام وجد دونه صو ظاهر دونه بنانك إيمان دونه أي أذا كان أنت نبي محمد صلى الله عليه وسلم معناها أت قرينا يسي وتخشى الناس هذا مركز ذاتك كلام بقيس ميلكي قرو يسي كسرنا oo asiga guuri oo hadana gabadhii muxuu ahaay u furo ka guursaday waxaas in lagu dhaw adoo ka cabsanaysid wa taqshanaas ee wallahu ilaahi ayaa haqqo mudnan badan an taqshaahu inaad macnaha ka cabsatid oo wax ilaahay uu raali ka yahay qof kale bini aadan inaad uga cabsatid maas waxaan ka baraneynaa marka cabsida allah hadii ay kugu weynta cid ka sokayso aad ka baqaysid ma jirtaa diba ogtaa waxaan inay xaq yihiin oo ilaahay na raali uu ka yahay hore ugu soconaysa marka ee wallahu haqqo an taqshaahu فلما غورتي قضى الى هي او حكم معناها اي دماتي زيد مغيسا حلقا لو حسام مره فلما غورتي قضى معناها اي سو غبغبودي زيد منها معناها زينب زيد يا زينب اي سو كلا دمادين ودرن معناها ان مرادكودي ام ربيتانكودي مركاس او سو دماده زيد ربيتانكيسي يا زينب ربيتانكيدي مش كا دماده زوجناكها الهي يا المر زوجناكها أذان كوغورني ها يذا زينب تجحشين إلهي يحلي أنا غا كوغورني أذيك سبحان الله زوجناك ها واي وا مرك سؤال إسوار شرم ذنا ماشى تعالوا لكي لا يكون على المؤمنين حرج لكي لا سئ سن وجو أهانين على المؤمنين مؤمنين تدشوا سئ سن وجو أهانين حرج ذنبي أما علاس أما وحن إلا يرى ويلقوا يقو قصو كري حاسكي أكلتكين ميان قوسن كرا عمل سئ سن ونقول ilmaha adiga aad dhashay wiilasha adiga dhashay gabdhahay guursadeen yaa haday ka dhintaan ama ay furaan yaani aadan guursan karin ma ahane wiilasha gurigaada ku soo koray muxuu ahaay in oo lagu magacdaro gurigaada ku noolaan jiray gabadhii ay kala tagaan macnaha waa la guursan kara taas marka ilaahay wuxuu yaani u fududeynaa oo cadeena oo wadadaas uu u furaa muuminiinti oo xulay likay la yakuuna cala almu'miniin likay la siisa nu ahanin على المؤمنين مؤمنين تشهد حرج ذنبي ان لو اركن اما ان لو اركن وح ايري اما علاس اما لسكو عيبهو في ازواج ادعيائهم معناها زوجتكاس رجل لوغو مغعدره اما غوراده كو نولان جيره زوج يعني دمركي اي غورسدين يعني انو سن حرج هين ذنبنا هين عريدنا هين في ازواج ادعيائهم اذا قضوا منهن وطرا معناها مرادكي اي قفكاس كلا لهايين ماكو ميشا كدماادو rabitaankii iyo isqabidii ee meesha ka dhamaato macnaha in la guursan karo muuminiintana aysan dambi u ahayn yuu ilaahay arrinkan u waadixii subxaanallaah wa kaana amrullaahi maf'uulan ilaahay amarkiisana waa mid mar walba fulaayo oo subxaanallaah waa awoodaha la waayo zaynabo midaas horo taas waayo oo macnaha subxaanallaah ilaahay ka raali noqdo waa ummahaatul mu'minaati ka mid tahay garoobnimu ku guursaday zayd bin xaris markuu yaani ay kala tageen kadib oo cudadeedu u dhamaatayna maxuu ahaay ilaahay ayaa u guuriyay nabiyillaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam zaynabada labaad markii aw imaano waa umul masaakiin ayaa la yiraahaa waxuu ahaay magaceeda zaynab bintu qusayma alhilaliya ayaa magaceeda la yiraahaa xaaskii sideedaad ee u guursada rasuulka waa xaaskii yaani sadaqada badneed aad u sadaqada badneed subxaanallaah waxa ka geeriyooda iyadana garoobnimu ku guursaday oo macnaha ninkeedu uu ka geeriyooda iyada lama furin ninka ma furin zaynabti waan maxaan soo marnay in uu zayd bin xaris furay laakiin zaynaba bintu qusayma alhilaliya oo zaynab talabaad ah ama zaynabtii qaybta sideedaad ee rasuulka dumarkuu guursaday xaaskii uu guursaday ah iyada muxuu ahaay waa laga geeriyooday oo waxa ka geeriyooday cabdullaahi bin jaxsh abdullahi bin jaxsh yani yuu la dhashay waa marka haddana wuxuu la dhashay zaynabtii hore ee aan soo baranay ee rasuulka eedadiis ay dhashay ayuu la dhashay kadibna rasuulka ina eedadiis waay aa ka geeriyooday marku geeriyooday muxuu ahaay dagaalkii bader uu ka qayb galay uxid meelahaasa ay culimmada ay noo sheegaan in waqtigaas yacnaha uu geeriyooday kadibna markuu cabdullaahi bin jaxsh oo nabiga ilma abtiilmeeday ahaayeen oo haddana nabiga yaa dhalay
وحاد الله صلى الله عليه وسلم أبتيع للي عبد الله بن عبد المطلب عبد الله بن جحش وكجيريون زينب طلباتنا يا دلي وحاد الشيء أميمة بن عبد المطلب وحلق الشيء زينب تيهورا ومحو هاي رسولك إلهي وقوري عن صومرنا كدب مركو كجيريون يلا رسولك ساسو كجورس مركا أو يعني ويكدم بيسي محو هاي يدوا على كجيريون مرو رسولك جورسدي أو إن أبتكيسنا إن إدريس ياك جيريودي أنا أه ولالكي حاسك رسولك أو زينب دي هراء عبد الله زين زينب بنت جحش سبحان الله إن وحامك سيرة كجرتون نلبري إن زينب دي عن دمبة إن سبحان الله هي حاسك لبعض رسولك نول جيريود ومعناها رسول كونول أيك جيريوتي وما أهان حاسس كي رسول ككدم بي زي نوادا كلا رسول كوي كدم بيس لكن حاس كي لبعض حاس ككوا دياوا خديجة بنت خويل رسول كونول أيك جيريوتي وحلقي رسول كو خديجة بنت خويل وقبي إن شاء الله حك كاني دونا مقالة كلا حاسس كان كلا عدنا لما كورسني وكل جيد وقبي رسول كأنتي أي عروت ولا ليس إلا أيك جيريوتي خديجة بنت خويل يا ذكلا جد أيو رسول كقبي جري صلى الله عليه وسلم إن رضي الله عنها إن قديت بنت قويلة سبحان الله إن تاريخ أدوه إنه مهم هو مقله أي كل هذا دين الإسلام إن سيدوك كله ما كجيريوتي كدب أنت عارف حاسس من جورس ده حاس كي كوباد وكجيريوت رسولك أيضا ما كأيه قديت بنت قويلة حاس كي لبعض محو هاي رسول كونول جيريوتي أيه هاد إن زينون على بعض إن زينو بنت قسيمة markii waxa la yiri marka rasuulku wuxuu qabay un saddex laba bilood ila saddex bilood ayuu qabay in hortiis ayay nigeeriyootay waa umul masaakiin sadaqa far badan ayay baxsan jirtay oo maxuu ahaa qof aad u sadaq badan ay ahayd ilaahay kulligood ha ka raali noqdo mucuudan ilaahay ha naga dhigo maxuu ahaa in intaas ugu talgalay muqaalkan inuu soo gabagabeeyo oo xogaa aad fahantaan hadii ilaahay yiraa inay zeenooyinka ay laba yihiin mid kastana mucjisadeeda gaar ahaan ee wadato uu ilaahay ku manaystay سبحان الله أود فربنا أمشي أسكدعي مكا إن أنت هذا أو محو هاي إن رسولك وجرسدي مذول بقصة جارحانة دي حمبارسن تحي إن شاء الله مرمنا نوصل نحكي لين دون عدي لا يراه وإن سلامة غير عفمات محو هاي إن وجعله مكان سيرة رسولك أما قصوين كان عن كحد لا يوكله أنا أنا وجعله قف كسر حرجينا إن شاء الله إنه أت وبرتو وما أنت wax li soo warsanaya way qofal bugurigiisay u taala oo baran kara oo fahmi kara wixii afahmi way sidada warsan kartida buuxo qosaan oo kala labadan qofood way isku soo qabteen hal zeyno rasuulka muxuu ahaa guursaday may laba ahayd wali ilay maala naciim hay law may ahaayeen masaxle ahaayeen maanta waa ka jahil baxnay insha Allah ma tanti dhamaantii qeyri caafimaad wa salaama waxyaabo far badan oo markaas aniga aan garanayn way jiraan hadii aad isoo warsataan oo aqoon waay waan wada raadinayna oo culimo naga waaweyn oo ilaahay nagu manaystay aan kula tageyna وإن سلامي إن بضن يعني دين هالجودة دالة إن شاء الله قريعة في مات وهالكل جنيه كنولو نلش أدونيس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.